سيهايها حلك رئيس الوزراء الدلكة مهدي محمد جولاد قدر أيام ما أنت حلك كوري جي رئيس الوزراء عصب عودك كالسوني ذا قولها شعبك كهلي مستر روبلي حلي مقالة مقدشو وكسو غيهاي رئيس الوزراء الصوماليا حسن علي غيري محمد عثمان داهية أيا وركان إنوفا فاهنية رئيس الوزراء عصبة حكومة فدرال كالصومالية محمد حسين روبلا يا مانتصر رسمي أحيلك وقلو ريقي مناسبة قبسون تاي حفيز كالرئيس الوزراء كديب مركي سدحي لباطنكي بيشن اي عودك كالسوني دا سيين حلي بانا دا قلها الشعبك اي بارلبان كفدرال كالصومالية مناسبة دا حلو ريجنتن وحا قوب جوك اها حبنا اي كمي ديهين قدوم يكو حيجين كوواد اي قلها الشعبك عبدوري إبراهيم مودي حبناها سيهاياش قولها وزيرة يوقار كميدا سفيرة باشا عالم كأي جوغا مغدشو سيهايي حلك الرئيس الوزراء مدن مهدي محمد قولاد غدر أيا كور بحييش قوين كي مهم كأها اي اي سواقبتين قوله وزيرة يساقو او رجير رئيس الوزراء عصب ان ربي كولا قوليو مسوليات دا أدق اي لو اقمضي أحبادن باكا هير قلي كنقب صومي مدحوينوه مركيو مدكو بن شوغي ان حلك هايي waxa uu tagay wasaaradda gaashaandhigga oo aawada ogeydeen in uu muddo dagan xafiis ay u ahayd xarun ay u ahayd waxa uu eegay sida ay u dhiseen ciidankeena ee maamulkooda qaabka hagidooda waxa uu muuqatay inay laga maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo oo la ogaado qof kasta fayl yeesho qof kasta raad raac yeesho qof kasta meel loo maro yeesho xuquuqda uu dalka ku leeyahayna uu helo madama waajib iyo xuquuqi saarantahay arintaas madaxweynuhu waa ka dhabeeyay waxaanu xukuumadda faray in la diiwaan geliyo dhamaan ciidamada qaranka dhinacyadooda kala duwan maanta waxaynu haysanaa diiwaan gelinta ciidamada oo raad raac sugan leh tababarkoodii oo la tayeeyay qaybihii kala duwanaa ay lahaayeen oo aad loo xoojiyay karti iyo awoodna maanta u leeyihiin in ay wiiqaan al-shabaab iyo nabadiidka amnigana gacanta ku hayaan waxa kale oo shaqo weyn aynu ka qabannay iyadoo laga turjumayo siyaasadda iyo hagidda madaxweynaha dib u heshiisiinta dalka oo xasuusataan markii la doortay madaxweynaha in magaalada Gaalkacyo oo aan ugu nabadeynteeda ka shaqeyn jiray 2016kii ay horseed u noqotay dadku labada dhinacba inay isaga gudbaan dib u heshiisiinta kaana qaatay gobolka Mudug Shabeelada Hoose iyo Galguduud iyo meelo kale oo dalka ka mid ah iyo in aynu salka u dhignay qorshaha dib u heshiisiinta qaranka oo maanta haga inoo ah Ra'iisul Wasaare Roobla ayaa amaanay ku simihii Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xubnihii siyaasha golaha wasiirada ee xilka hay hawlihii adka ay soo qabteen muddadii 3 sano iyo barka ahayd ee la soo dhaafay isagoona ugu mahadceliyay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya codka kalsoonida ah ay siiyeen Ra'iisul Wasaaraha ayaa muujiyay arrimaha mudnaanta leh isla markaana waxa uu xusay in ahamiyadda uu siinayo amniga doorashooyinka horumarinta dhaqaalaha cadaaladda iyo adeega bulshada sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha ayaa carabka ku dhuftay inuu magacaabi doono khabiir sharci oo baaris dabagal ah ku sameeyay tacdiyada jinsiga ah ama kufsiga ee lagu la kaco haweenka iyo caruurta isagoo sheegay inuu kaashanayo hay'adaha cadaaladda ee dalka mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii isiiyay waxaan uga mahadcelinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha mudane Mahdi Maxamuud Guuleed iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya wadahadalada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha qowlahi adka ee aad ku wanaagsan ay soo qabteen muddadii 3 sano iyo barka ahayd ee la soo dhaafay إن شاء الله فدعاء الله سبحانه وتعالى رالي كنقضه وحان صور ديسي دونا دولة تياله أو دردر قليسة هولها مننانتا يهور تبينتا أوله دالكا سيانو قارنو قولها ووين إيه إنا سوغيو إيه إنا سوغيان شعب كصوماليات سيان وحوغا وغا قبطو تعدية دا لغولا كعو هوينكا إيا عرورتا صوماليات إيدانا مننانتا كوهادا يانسينيا taasoo muddo badan ugu soo noqnoqotay waxaan magacaabi doonaa insha Allah qabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugu la shaqeeyo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga mahadcelinayaa
ansixintii meel marintii heshiiska siyaasadeed ee hanaanka doorashada ee la isla ogol yahay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa 24-kii bishan waxa uu qoraal ku sheegay in uu diyaar u yahay inuu xilka u wareejiyo ra'iisul wasaaraha cusub. Taas oo loo ogeysiiyey madaxweyne farmaajo, gudoomiyaasha labada aqal, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo hantidhowrka qaranka, ha yeeshee warqaddaasi ayaa noqotay mid laga gudbay. Mahdi Maxamed Guule Qadar, siyaasiyihii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaana maanta xilka si rasmi ah ugu wareejiyey ra'iisul wasaaraha cusub, xilli uu ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre uu ku sugan yahay gudaha dalka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.